ururka hubaysan ee al-shabaab ayaa toogasho u geystay nabadoon caan ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilkan waxa uu ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Mucjiso ayaa lagu arkay meedka oo ay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen dadkii suuqa ku sugnaa. Maxay tahay ujeedka loo beegsanayo odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleeban oo uu xilligan ku socdo beegsi toos ah? Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo bixiyey sirta ka dambeysa in beeshiisa si gaar ah loo beegsado, muxuu ka yiri dilka maanta loo geystay nabadoonkii lagu dilay suuqa weyn ee Bakaaraha? Waa war degdeg ah iyo Hayaanka News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bejkana Facebook, fala u soo dheh muuqaalkan, like saar, siina sheer garay si saaxiibo badan oo sidaadoo kale ah ay u gaaraan wararka degdega iyo warbixinada xasaasiga aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin muuqaalkan like saara, waa muhiim. Waxaan ku bilaabayaa waafahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil qorsheysan oo barqanimadii maanta kooxo hubaysan ay ka geysteen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in rag ku hubaysnaa baastoolada ay u geysteen nabadoon lagu magacaabi jiray Allaha u naxariiste Maxamed Nuur Diiriye oo sidoo kale ahaa ganacsade. Wararka ayaa sheegaya in kooxda toogashada fulisay ay goobta ka baxsatay, waxaana daqiiqada kadib meesha ay ka dhaceen falkaasi waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo sameeyay howlgallo baaritaano ah oo ku aadan dilkaasi halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dilka marxuumka, waxaana uu sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada nabadoonka la dilay oo caan ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in marxuumka uu ahaa oday xilkas ah isla markaana ka cabsi badan, waxaana uu ugu duceeyay in eebbe uu ka waraabiyo jannadii firdowso. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni dari ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ay qayb ka yihiin weeraro qaraxyo ah oo ugu dambeeyay kii lagu qaaday hotel Hayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba daawade aragtidaada waxaad ku reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Naftu kama maaranta nasiina marka aad soo daasho ama aad ka soo baxdo shaqo. Waxaad u baahan tahay inaad hesho meel ay naftu ka helayso, sidoo kale leh hawo dabiici ah. Aadna ku sheekaysan kartaan adiga iyo asxaabtaada ama adiga iyo lamaantaada. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagaga furay City Coffee, oo aad ka heli karto cabitaano, coffee iyo cunnada fudud oo aad ka heli doontaan. City Coffee waxa ay ku taalaa agaarka isgooyska kilometer 4 ama dabaqa Som Oil. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ha moogaanin City Coffee.